ogaaska guud ee dhaqanka beelaha ku maday gaar ahaan beesha Ulhan ogaas Hussein ogaas Maxamuud ogaas Qorane ogaas Yusuf ayaa si diirran looga soo dhaweeyay xirada qaxootiga xagdheer oo ka tirsan xariyaha dhadhaab ee dalka Kenya soo dhaweynta ogaaska waxa ka qayb galay bulshada qaybaheeda kala duwan dhalinyarada wax garadka haweenka iyo si guud bulshada qaybaheeda kala duwan kadib markii ogaaska la soo dhaweeyay ayaa warbaahinta uu la hadlay waxa uuna sheegay in socdaalkiisa iyo booqashada uu ku yimid xirada qaxootiga xagdheer ay daaran tahay in uu la kulmo beesha uu ogaaska u yahay isla markaana uu wado kulamo ay ka tashi ah kuwaas oo muddooyinkii ugu dambeeyay uu ka waday gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya waxaan dhammaan hambalyo farxadi ku dheehan tahay u gudbinayaa dadweynaha ku nool deegaankan muxuu ahaa xagardheer ee laga xukumo dhadhaab salaan alle iyo rasuulkeeda taqaano ehelnimo oo islaamnimo oo soomaalinimoaan u gudbinayaa waad mahadsantihiin gabdhaha iyaga fiican ee soomaaliyeed iyo dadka ehelka ah ee maanta sida sharafta le noogu soo dhaweeyey deegaankan khayraysan ee khayrka badan ee dhadhaab nagu soo dhaweeyey waad mahadsantihiin jasaakumullaah khayr insha allah wixii kale ee dardaarana anigu diin baan idiin wadaa diin baan idiin wadaa rag iyo haweenba waad maqlaysaan diin baan idiin wadaa iyo midnimo iyo israac soomaaliyeed iyo wada noolaasho ehelnimo kalgacal intaasaan idiin wadaa ilaahay idinka ma qaadeen ahay waxaa weeye ku habsada intaa lagu habsado waxaa weeye midnimadu ilaahay wuxuu yidhi wactisimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu waxaa weeye dadka islaamka ah inay jamac diinka u qabsadaan aysan kala tegin buu ilaahay faray khalaafka iyo kala tagga ilaahay waa nacalladay wax fiican maaha marka insha allahu tacaala waxaan idiin dardaarmahayaa dhammaan qoomkaygaa tihiin soomaali weyn meesha dadka soomaaliyeeda maanta isugu yimid ehelkaygii baa tihiin oo xabiibkaygii baa tihiin oo deegaankaygii baa tihiin waxaan idiin dardaarmahayaa muwaafaqo iyo isdhexgelin gudihiinna ah insha allaahu wixii intaa ka duwanna haddii ilaahay yidhaa si gaar abaa la isku feenfeenan doonaa marka ilaahay idinkii diinkaas diinkaa mayla qaadeen diinkaa mayla qaadeen guulaysta ilaahay idinkii dhanka kale guddi la socday ogaaska oo dhankooda warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in muhiim ay tahay in la xoreeyo deegaanada jubbooyinka gaar ahaan jubbaland ee weli gacanta ay ku hayaan kooxo argagixisada ah oo ay sheegeen in dib u dhac fara badan uu ka jiro madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ayay ugu baaqeen in uu hormuud ka noqdo sidii loo xireyn lahaa sida hadalka ay u dhigeen degmooyinka jubbaland oo qaar badan oo ka tirsan kooxaha argagixisada ah ay gacanta ku hayaan waxaa la yidhi hununu hadal maaha birir soohin maaha annaga iyo shabaabna waa isnaqaanaa annaga iyo ummadahana waa isnaqaanaa wax ingiriis kala calaf qaadeen ee diyaarada iyo dabaabada intay u soo qaateen uu waxba ka qaadi waayey waa meeshan maanta ugaasku horkacayo meeshuu dowladda ingiriis iyo dabaabada iyo diyaarada watay ay caburin weyday ma shakhsiyaad baa caburin shabaabnama caburin karo maamul allaha kurleeya si xun dadka u maamulaynama caburin karo waxaan ilaahay hortiisa ballan gelaynaa inaan dhimanno iyo inaan mataqaanaayo dalkaanada iyo dadkaanadi oo nabad ee aan dhex istaagno oon dhahno aan guryahanadi aan tagno waxaan ilaahay hortiisa ballan qaadaynaa maanta waa khamiis caawa jamcaa soo geliso qofka hadduu dhinto kolbugu dhiman lahaa soo ma ya shabaab cidna nagu cabsiin karto walaa maamul meel joogaana nalagu cabsiin karin dadkaanadaan dhex kacnay dadkaanadaan run u sheegaynaa ool soomaalida jubbaland u dhalatay ee 36 qabiil aan ogsoonnahayna barnaamijka waa ugu baaqaynaa jubbaland 6-7 degmaa ka maqan degmada jamaame xagar badhaadhe iyo 4 ee jubbada dhexe ay xukunto bu aali iyo saakow iyo salagle meel walbaa la istaagi doonaa ugaaskoo socdo oo qorigiisa taagnida ka rida ayaad arki doontaan waas xuseen waas maxamuud waas qorane oo qorigiisa dalkiisa iyo deegaankiisa uu boqorka ka ahaa ee ugaaska ka ahaa ku noqonayo
يداركي دونتانو عيدن كورسو وحان كلاو باق ودرايا مدحوينها الصومالي حسن شيخ محمود حسن شيخ محمود ودلكن هذا مدحوينك وحق حوتيهن ايو دابي حقر دير ايو ايفو ايما دينا اديقا اجرتو مدحوين الصومالي يد اجيان وان كوكو علينا هنا دي ما تو او مدى الصومالي يدالك يدي ما لنتا قيامة الهي هرتيسة الهي او كويدين ايو او مدى عاد هذا او مدى ديقان اني حسن ايو توتها قشري انا ان هرك ايو كالي يدقان كين ان حريسن دوب كان داد كان هنتي دودي بهستان هوب كودي بهستان قف هرك ايروا ما باش عولي هنواك عادي سقال كودي دب واس حسين واس محمود وهرك ايو وحان ربنا داد كي دولك يدقانا اي بلشد الصومالي يدهد وحان كربنا ان اي قد ايضان او قرب سوق قرب استاغان باش عولي هن او قد اقا قيسو تدودي دقمي اي جوبال هن كمغنت سيجار وحان باق او قد ريا قرب جوك تعولي هن ميل كستو اي جوغان maanta meelad ku kaftantaan ma joogtaan dhulkiina uu maqan yahay wax maanta dhulka uu ka maqan yahay Soomaali gobolka dhan ee maqan ee jubada dhaxe ee gobolada Soomaaliya 18 ka gobol gobol maqan gobolka jubada dhaxe jira meel kasto aad joogtaan waxa la idin kaga baahan yahay baaqa ugaaska uu idin diray in aad muujisaan oo garab istaa ku soo sameeyaan si kastaba ha ahaatee dadka soo dhaweynta diirin u sameeyay ugaaska isla markaana u badnaa odayaasha iyo haweenka ayaa ka cusaday in uu sii wada kulamada uu la yeelanayo beesh uu ugaaska u yahay isla markaana ku dhisan nabadda ayaa ka tashiga iyo wax kasta oo waxtar u leh mustaqbalka guud ee beesha aadan cabdi cabdullahi qurbaynta shabeelle ayaa hadal shirkadda beeko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beeko waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beeko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhameystiran dhammaan 17 degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airport-ka Aden Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.